مدحوينها دولت قولتك بنت اللان سعيد عبد الله الدني عيام مانتا قصر مدحتويدة قال كعيو كلهم كل خاطي نبضونا ذي قن عستدا قبل كمدوك نبضونا ذي قن عستدا قبل كمدوك عيام مدحوينها وربحين كسيجي حالة جود قبل كمدوك وحنا يقوم عاد عليين مدحوينها إسبدل كدولت يكده بيسي كوس عضة أمنية إذا ماذا يدخلها ستوشي جي وزير كريمها جذها بطلان محمد عبد الرحمن لبن عاد بسم الله الرحمن الرحيم maanta iyo shanti bishii todobaad 2020ka waxa madaxtooyada magaalada Galkacyo ee dawladda Puntland ku qabsomay shir uu madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo xubno ka tirsan labada gole ee dawladda Puntland ay kula galeen ganacsatada iyo odayaasha nabadoonada iyo waxgarad kala duwan shirkaas oo qayb ka ahaa shirar isdaba socda oo madaxweynuhu او كل جلهايي بلشادر هير قالكعيود يا مامل كإن تبا مجالد قالكعيو سيلوجا وده هلا أهمها كلا دوان هذا هان لايد سياسة ده هذا هان لايد أمنية هذا هان لايد أقالها يو هرمرين تين تبا رنتي شركة ما انتهى كان لو جلاي بلشادر هير قالكعيود انتهى كان شوكتي كان عصت هذه يضياش وحجرت كلا دوانا وحيكسو تشيدين دروفا يباهية كلا دوان كتشرة قبل كمدوك waxay ka hadleen waxqabadka dawladda ee muddadan dambe la dardar galiyay haday ahaan lahayd amniga iyo haday ahaan lahayd dhinaca hawlaha kale ee shaqo ee ka socda ee dawladdu ay ka wado iyo hawlaha ay maamulka heer degmo iyo heer gobolba ay ka wadaan magaalada Galkacyo khaasatan guud ahaan gobolka oo dhan waxa Ilaahay mahadiisay inay odayaashi iyo waxgarad kala duwan ay ganacsataduba ay runtii qireen in isbeddelo waaweyn ay ka dhaceen gobolka khaasatan dhinaca amniga oo dawladdu yaantaan dambe ay aad u dardargelisay sida wax looga qaban lahaa shirarka noocaan ahi hadii lahaydmo inta muddo madaxweynuhu joogo way sii socon doonaan qaybaha kala duwan ee bulshadana hadii lahaydmo waxa la rabaa madaxweynuhu insha Allah inuu la kulmo oo kala hadlo dalka xaaladiisu meesha marayso warbixin la siiyo dabeedna laga tashado xaaladda guud ahaan gobolka gaar ahaan magaalada Galkacyo iyo sidii arrimaha loo dardargelin lahaa hadii lahaydmo waxa kale oo iyadana laga wada hadlay maantay arrimaha nabadaynta ee galmudug iyo Puntland oo arintaas oo sida la socotaanba madaxweynaha Puntland uu kulan la qaatay madaxweynaha galmudug iyo xukuumadda galmudug baa lala shiray oo lagala hadlayay sidii arrimaha nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ay dawladaha Puntland iyo galmudug ee xubnaha ka dawladda federaalka ahi hormood uga noqon lahaayeen gobolkaana dadaalada nabadeed ee ka socda muddada la soo waday loo joogteyn lahaa lana hubin lahaa inay noqdaan kuwo ku taagan salaadaga hadii lahayn aad iyo aad baan u mahadsantahay maxamuud daacad raadiya tv ga city muqdisho